Booliska Soomaaliya oo shaaciyay khasaaraha culus ee uu geystay qaraxii caawa ka dhacay Muqdisho, kan hantiyadeed iyo sidoo kaleeto kan nafeed ee uu geystay, ayayna boolisku ay shaaciyeen iyo waxa loo adeegsaday qaraxaasi. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin intaan u guda gelin, muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha mahadsanidin. Aynu ku bilownay qaraxa caawa ka dhacay maqaayadda Top Cafe oo ku taala agagaarka taalada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Waxaa loo adeegsaday gaari ay kooxda Al-Shabaab ku soo rareen waxyaabaha qarxa, kaas oo la dhigay banaanka maqaayadda sida lagu ogaaday baaritaan hordhac oo boolisku ay sameeyeen. Warbixinta hordhaca ah waxa ay sheegaysaa in 5 qofood ay ku geeriyoodeen, ku dhawaad 20 kaleetana ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxa, waxaana socdo qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi, sida ay qortay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Maqaayadda ayaa gubatay kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa. Dad badan ayaa maqaayadda ku sugnaa, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro ciyaar daawanaysay. Marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, wuxuu khasaaro badan soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajta u badan oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Shabeelle ee Daljirka Dahsoon iyo sidoo kaleeto isgoyska Jubba. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka badbaaday qaraxaasi oo inala hadlay ayaa inoo sheegay inay arkayeen dad dhulka yaala oo qaraxu saameeyay, balse aysan kala caddayn karin inay dhinteen iyo inay dhaawac ahaayeen iyo inta ay tiradoodu dhammeeda midna. Gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxa ayaa socdo saacado, waxaana lagu guuleystay in la damiyo dabkii weynaa ee ka dhashay qaraxa, kaas oo maqaayadda qabsaday. Xaaladda aagga uu qaraxa ka dhacay ayaa noqotay mid aad u kacsan, waxaana ciidamadu 4 gees ay u ridayeen rasaas argagax ku riday dadkii gurmadka fidinayay. Qaraxani waxa uu ku soo aaday iyadoo 24 saac ka hor uu xabsiga dhexe ee Xamar uu ka dhacay weerar toos ah oo maxaabiis shabaab ah oo dil toogasho lagu xukumay ay fuliyeen, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto halka uu qaraxani caawa ka dhacay waa goobtii lagu qarxiyay 2021 agaasimaha Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika, waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Top Cafe, taas oo caawa la beegsaday. Iyadana lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in maqaayadani la beegsado, iyadoo maqaayaddu xilliga uu qaraxu dhacayay ay aad u mashquul badneed, isla markaana ay ku guda jirtay howlaheeda ganacsi. Maqaayaddu oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas oo daawanayay ciyaarta finaalka ee koobka Euro 2024 oo ay dheelayeen xulalka Spain iyo sidoo kaleeto Ingiriiska oo uu ku guuleystay xulka Spain. Daawade, haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, like saar, sii share garey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto. Mahadsanid.